السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا ورع الصبك صباحي أم أبديت هذاك صباحي أن أكو بروتوكول أكو بروتوكول تويتر كانوا يحكوا سوقهم وركوهم تليجرام لكن يحكوا سوقهم ورفع فحسن سكلير لو فاهم كرو أن ولي بقاب إنجليش كورن أن هدي ورك مهمة دي سوق من هرطة تليجرام كودا وأكون أكو بروتوكول برويت كل واحد ملنا قفل بو إنه فلو غري تليجرام كودا أم أو جرو marka waxaan soo koobnaa sharuudihii ay ku bixi doonaan lacagta dadka lacagta haystaan la hadla oo coinka ama airdrop mar hore shaqeystay waxay sheegeen si aad u hesho airdropka shuruudaha la iskara waxa waa marka hore inaad subscribe ku yahay channelkooda ama air maxal dhigir channelkooda oo telegramka qodobka koowaad waxay ku bilaabeen ku xiro ton wallet ton keeper waxay u baahan yihiin aqua protocol waxay u baahan yihiin ton keeper ama my ton wallet ama ton hub hadii kale waxaad haysan kartaa ton space oo ka dhaxsameysan telegramka ee qodob kale baad waxa la sheegay inaad sameeyso shaqooyinkan oo dhan 14 July ama ka hor 14 July maalinta 14 July ee noqoto waa maalinta ugu dambeysa ee lagu xirin karo ton walletka ama walletka la xiri doono hadii aad ku xirinin date-kaas meel doontid wax tolad wax walad ah sababta dii aad 14 July la gaaro oo 1599 daqiiqo la gaaro habeenimo AM waxa waaye commitment kamid mihi dadka heli doono airdropkan qodobka saddexaad waxay sheegeen zeal quest participants zeal quest participation ka waxa waa muhiim ma ahan la wagali kartaa dad marka waxa jira zeal quest ka qayb qaatay marka si qaldan ay u galiyeen tan waladkooda haddii aad ka mid tahay zin wallet zin quest ku qayb qaatay waxa saxaysaa walletkaaga hadii aad tahay waa hadii aad ahayn hadaan sal fiirinaa sidii zin quest loo qayb qaato muqaal ayaan ka sameynaynaa talaabooyinkan aan wa sameynaynaa si live aan u sameynaa adan la socdo marka wuxuu dhahay enter your wallet address correctly and follow the instructions address should be format started from with UQ hadii adreskaaga oo tan waladka uusan ka bilaaban UQ si qalad ay gulisaa u dhahay waa inuu ka bilaawdaa UQ walad walba oo tona wuxuu ka bilaawdaa UQ hadii aad rabtiin wax ka soo raadi kartaa ton.org address sida loo helo correct formatka deadline ka marka oo ugu dambeeya all wallet must be entered by July waay 14keeda 14ka July wixii ka dambeeyo waxa waay lacagaha ma lagu xiran doono waladka waa uraa marka inaashan kan raac si aad sax ugu galiso sidoo kale wax shuruudo waxa kamid ah inaad ton wallet lacag ton na ku haysto walladkaaga inaad ton ku shubatid waay transaction fee la iskaraba transaction fee marka wax noqdo lama yaqaano marka hal dad si diyaarso inta soo lacag ton ee si kicin hal ton ku shubo ton walladkaaga si aad ugu qayb qaadato marka transaction kaaga waa kana you must have ton in your wallet for transaction marka meesha transaction fee la iskaraba transaction fee ka dhan bixi doonto marka aad tahay xisaabidan tala miyaqaano marka hal ton miya laba ton miya hadda un hal ton si diyaarso halkii ton intoo marayna sala fiirina insha Allah marka waxaan aadina aqo protocol ayaa furneena si aan shaqooyinkii loo diraan u qabano waya marka aad waxa galayna shaqooyinkina qabsayna waxyaabaha aan la rabay aan sameeyna meeshaas ay ku qoran tahay meshad ku qoran tahay connect your wallet aku dhufanaysa wuxuu ku soo booday waxa waay hadda marka intaas mid kamid ah laga rabaa ton keeper my ton iyo ton hub hadii intaas mid kamid ah aad isticmaalaysid okay tahay hadii aad isticmaalinay ton soo degso samayso sida loo samaystana waan soo dhigay youtube ka video go ku jira marka waxaan ku dhufanaa ton ani ton keeper hadii samaysan hadda waa ku xirasho markii aad ku xiranaysan oo aad ton waladka ku xiratid waxa la iska rabaa lacag ton ah hal habaad si diyaarso qiimaha tonka hadda hoos u dhacsan yahay waa $7 iyo 3 cent ayuu maraa hadda ka faa'iideyso sababtoo ah hadii tonka mar oo ay sheegeen in loo baahan yahay kor uu soo kaca habadkii wuxuu tagi doonaa $15 ilaa $20 tagi doonaa hadhow marka transaction fee iyo wax badan ku jabi doono marka intii qiimaha kugu kicin hadda $7 isdhaxsintii waay ilaa $2 ama $6 transaction galeyso
toban doolar isku imaana ama 12 doolar. Marka hadda ka faa'iideyso qofkii u baahan toon oo aan haysanin, way la soo xiriiri karaa qaybta commentiga, ka soo hadlo aniga loo qolo baxay. Toonka Binance ma yaalo oo Bybit qofkii isticmaalayo kaliya ayaa isticmaali karo. Marka sidaan kugu safarmo loading oo kulli yahay wuxuu soo saaraa, markaas ku xirnaysaa walletkaaga. Marka toon walletka connecta wallet ayaa leedahay, ana marka password-keeda gashana, qof wal password uu leeyahay. Akoo protocol wuxuu xirmay dhan ayuu ii soo qoray, kadib wuxuu igu celinaa toonkiigii igu celinaa. Marka shana shuruudihii aan dhameystiray asaa ii soo sheegayo, connecting wallet ayuu leeyahay. Please wait, waan ka warsugaa. Haddii uusan kugu xirmin iyo hadduu kugu xirmay, isagaa kuu sheegaa, waa laga warsugaa ilaa uu ka dhameynayo shaqada. Marka maalinta airdropka la gaaro, si idiin sheegay oo qoraalkan soo wada akhrinaybo, maalinta airdropka qof walba waxaa laga rabaa transaction fee. Waxaan kusoo sharaxay muuqaalkii airdropiska oo habeenkii aan zoomka qabanaynay, in airdropiska qaarkood layska rabo lacaga transaction fee ah, qaarna layska rabo transaction fee. Marka please wait ayuu dhahay connecting. Inay aqbalaan iyo in kale. Marka haddii oo aadan haysanin toon oo akoonkaaga kugu jirin, ogow ma ka mid noqon doontid dadka airdropkan heli doono. Marka toonka, marka oo lacag toonka, tusaale markii aan soo fiirino qiimaha hadda ay suuqa ka marayso waa 7.3 ayay ka maraysaa. Marka xilliga ugu fiican laga faa'iidaysta hadda waay, hoose udhacsan tahay. Hadda sii gado lacagtaada, sii dirgrow, si hadhowti markii dadka ay kusoo yaacaan isan u qaaliyoobin. Waa ujeedaan 7 days ugu dambeeyay 5% isku dhacsaneed, lacagtan kor loo soo qaadayaa. Hadda lugtaan u fiiri, tusaale hadda 8 lix saac oo maanta duhurnimo waxay joogtaa 7 dollar iyo 1 cent, haddana waxay joogtaa 7 dollar iyo 3 cent. Marka kor ayay sii aadi doontaa, wayna kasii badan doontaa. Intaas waxaan lacagtan waxay kasoo laabatay 8 dollar kasoo laabatay all time high-geeda, ujeeda 8 dollar iyo 2 cent ahayd. Marka intii aan laga buuxinin oo aan meeshaan lagu kala horumarin, waxaan ku leeyahay marka ka faa'iideyso. Markaad waxaan xaqiijinaynaa inuu xirmay address-keena ama wallet-keena, inuu wax ma xaqiijinaynaa si sax ah. Marka waxaad tagaysaa toonkii barkaaga tagay, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay browse ama browser, halkaas waxaa ku jira Akoo protocol. Ana marka intaas oo dhan waxay igu xiran wallet-ka oo toonka, wax badan ay igu xiran. Marka adiga marka hadda connected waaye, meesha joogtina kugu sheegaa waa kanaa. Marka wanas waxgasa ka ogaan kartaa. Hadda waxaan filayaa inaad fahanto muuqaalka oo aad iskaaga ugu xiran doonto insha allah. Wixii oo faahfaahsanna waa idin sheegay. Qofkii u baahanna toon, lacag toon ku baahanne waa u hayna, waa sii karnaa, waa hayna. Hadduu rabana wuu raadsan karaa asiga oo Binance ma taal, laakiin meelaha kale ka raadsan kartaa. Laakiin qofka u baahan waa u heli karnaa. Qaybta commentigana la soo hadlay insha allah. Waanu ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.